kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa heshiis dowladaha soomaaliya mareykanka ay gaareen goob joogka ahaa ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka saalax axmed jaamac ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa shir uga qayb galaya dalka ethoobiya taliska ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka guddiga horumarinta adeegga bulshada ayaa kulan ku yeeshay muqdisho wasaaradda caafimaadka ayaa qalabyo kala duwan kala wareegtay ururka igad koox hubaysan ayaa dirka geystay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug howlgallo ayay ciidanka dowladda soomaaliya ka sameeyeen gobolka shabeellada hoose guud ahaan warkaad ka daawanaysiin TV-ga wadaag wanaagsan.